السلام عليكم. داود وحان كتشواب يا سؤاش انت وقو بدن لي ورصدو او اه وام حي ماسون يدو ماسون يدو وارور سر اه او دهسون او ايهودي اباندو لتهي وحاودون كسو تشريكم النانسانو وان الدين كو قطن تسحر وحي عابدان ابليس يدجال عور وانا لبدا او الهي آيات قرآن كاكو شاقي او يري اهلو ناركو آخرو مركا اي الهي واشكتونيا وحاي كورانا يان ربنا ارنا الذين اضلانا من الانس والجن نجعلهما تحت اقدامنا ليكونا من الاسفلين الهو نتوسي لبدين اللوميي اي چنيق اي انسيق كلاها وابليس اي دجال وحا نقلين اينا قندها يغا هوستو دا سايوغا من نقضان كوا نار تحقيا دا هوساق لا رمان ديمها عل ايي ليهين أولي بصدح الديمود إيه سماوي قاعي عليهين علمدو دانو أموشيان أو دينتي توراد وحايكو بدلن تلمود دينتي إنشيل إيه نبي عيسانا وحايكو بدلن بايبال كانمين كاي كريستان كراعان إيه آنو كتابنا كتاب لمد كاهين دينتي إسلام كنمركا إركاني ناني بدلي كرين أو إلهي يري إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون أيي دمعين إنا إيدا ددك إذا بدلان وحاي مركي وقوه الرئيسي بدد كيدي كده حابورين في الغدن شيعه ده إسلام كينا اللبا أيوك لاتشابي أه سني إيا الشيعو آن لا استوسي كارين أو علا أه إيجا إيا كدن بيي دومنتي خلافة دي إسلام كي عثمانيين تا إيجا إيا كدن بيي أساسي دي دورد مرايكن كا إيجا إيا كدن بيي قميسي يا دون كالاقو سوا قاضي إيجا إيا كدن بيي دقال كي كوباد يا دون كا إيا دقال كي لباد يا دون كا إيجا إيا دسي غرمد مدوبي أو دنوهو دا إيه كفو الشدان iyaga ayaa luqadda adduunka oo dhan isku fahmo ka dhigay ingiriisi si ay adduunka oo dhan ingiriisi da fariimaha ugu diraan oo u sameeyaan iyaga ayaa lacagtii adduunka u rogay warqado dahabkii iyo fidadiina kaydsaday si ay iyagu noqdaan tijaarta kaliya ee rasmiga iyaga ayaa gacanta ku haya siyaasadda iyo saxaafadda iyo dhaqaalaha adduunkaba qoyska ugu hantida badan adduunka waxaa leeyahay Rothschild waana qoyska ay dowladaha adduunka oo dhan wax ka deynsadaan waana qoys yuhuudiya وحنا لا شجع هنتي ذا دون كتالا كلا برين اللي يهين داود إلهي سبحانه وتعالى إن بدنا يظهر تيسق وآياتها قرآن ككو بلابيا إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات يا أيها الذين آمنوا وعملوا الصالحات مركز تقرآن كنا وحكوسا نغنغضا إيمانك مركز تقول الدون يئن وحلينا فراء ما وحلينا قربه إيمانك إن يئن إن هاي تد إلهي سيد بوا من سن أيام لنا حسوسيا سببتنا وحيتهاي laga soo bilaabo maalintii uu Iblis diiday inuu Nabi Aadan u sujuudo ilaa iyo maanta daa inuu joogno ilaa inta qiyaamuhu ka dhacayo inuu adduunka ka taagnaan doono dagaal u dhaxeeya dadka mu'miniinta iyo dadka mulxidiinta ama si kale hadan u dhigno u dhaxeeya dadka Ilaahay caabuda iyo dadka Iblis iyo wax hoostaga uu caabuda dagaalkaasna hadba kee ehelkiisu ay dadaalaan ayuun baa gacan sarreynaya si awoodda sharka iyo gaalnimada iyo mulxidnimada ah ay u hirgashana waxa ummadda Islaamka ahayd lagu mashquuliyey wax aan waxba u tarayn oo wanaag uga soo socon ama ha ahaato siyaasad la iskaga fowruriyo ama deymo iyo dhaqaale lagu madoobeeyo ama dhalinteedii oo niyadda laga qabsado aqoonyahannada Islaamkuna waxay yidhaahdaan si ay awoodda sharku u guuleysato oo adduunka u qabsato waxa kaliya ay u baahan tahay inay awoodda khayrku hawl qabto oo aanay dhaqdhaqaaq samaynin daawade waxay adeegsadaan sixirka madow ee kabaala afka carbeedna lagu yidhaahdo sixrul iqbaal أفكار نهوين لغو يلاهدو سحر كما ديدة دا إيجا أيام مال قليو أو كدن بايا باديبا حدقة هادونك عانك كاا أما حدقة فيلماتها أهادان أما حدقة عيارتويها أهادان أما حدقة كلاها أهادان ما سونيدو وحايدونيا إني أدونك أوردان قبصدان أو بلشو بلشو قبصدان أو قف قف قبصدان هذا بس أشي سويدين تلي وحي تاي ما حي أذيق داودك هادونيا ما سونيدو شخصيات دابا قيامها مركب الدجال عور سوابحه قفك بناء مجاء عقل جي سمح حكومة يو أو مما ملا يو أو ما دام الدجال عور إله نمشى جنا يو قف لجو جرنا يو حسيدا نفاش حنين أنا وهاي إلهي أدون كسيدا نقرح ذا بدن سميعي لكن مركب ومدى وحما ملا يا إيمان كودا سيدا مركب قبر قال جي يو إملاك تعيش عش ويدين يسو وإيمان كودا وما ملا يو سيدا أوجد أيه تتك بدن كيس راعيا أو رمينيا sida uu gudba dadka badankiisu ay xaqiisa ugu yaacayaan masuuliyaduna waxa ay doonayaan oo kaliyahay waa in dadku ay dajaal cawar rumeeyaan oo rabbinimo ka aaminaan ibliisna ay rumeeyaan oo rabbinimo ka aaminaan
markii ay arkeen ummadihii kale oo dhammi inay gacan ugu jiraan laakiin ummadda islaamku ay tahay ummadda keliya ee iimaan kale ee ilaahay ku qabtana waxa ay u guculeeyeen sidii ay marba marka ka dambaysa iimaanka ummadda hoos ugu dhigi lahaayeen ilaa ay gaadhsiiyaan heer haddii uu maanta dajaal cawar ka soo dhex baxo 95% ee xaggiisa u dareerto. Daawade, maasuuniyadu waxa ay doonayaan inay adduunkana noloshaada maamulaan oo kugu danaystaan oo addoon kaa dhigtaan aakhirana aad cadaab ku urto, shayddaankana aad cadaabta ku weheliso. Si qorshayaashoodaas oo dhammi u fulaanna waxa ay dabareen kacdoonkii Ingiriiska, waxa ay dabareen kacdoonkii Faransiiska, waxa ay dabareen kacdoonkii Maraykanka, waxa ay laayeen dadkii ay Ameerikooyinka ugu tageen, waxa ay dumiyeen khilaafadii Islaamka ee Cusmaaniyiinta, waxa ay gacanta ku dhigeen baadroolkii iyo shidaalkii Islaamka. Caalamulislaami way qayb qaybiyeen, dowlad walba gaar ayay u qabsadeen, adduunkii ayay gumaysteen, dahabkii adduunka oo dhan ayay bangiyadooda ku shubteen, dowlad adduunka oo dhan ka taliso la yahdo qaramada midoobay ayay samaysteen, luuqad adduunka oo dhan isku fahmo la yahdo Ingiriish ayay samaysteen, lacag adduunka oo dhan ka dhexayso la yahdo dollar ayay samaysteen. Kacdoonkii Balshafiga ee Ruushka lagu qabsaday ee shuuciyadda iyaga ayaa ka dambeeyey, kii Naasiga la odhan jiray ee Hitler watay iyaga ayaa ka dambeeyey, kii faashiistaha la odhan jiray ee Mussolini watay ee Talyaaniga iyaga ayaa ka dambeeyey. Daawade, in Qudus la qabsaday iyaga ayaa ka dambeeya. Ujeeddada Qudus loo qabsadayna waa in laga dhiso wax la yidhaahdo haykalka Nebi Sulaymaan. Haykalkaasina wax kale maaha ee waa qasri la doonayo dajaal cawar marka uu soo baxo inuu adduunka uga taliyo oo ka maamulo. Maanta higsiga qura ee maasuuniyadda uga dhiman wuxuudaasoo dhammina waa inay dhisaan haykalka. Haykalka haddii ay dhisaanna waxay aaminsan yihiin in Masiixoodaas uu soo baxayo. Daawade, Nebigu sallallahu calayhi wasallam wuxuu yidhi alkufru millatun waaxida, ama diimaha aan islaamka ahayn oo dhammi waa isku hal diin. Macnaheeduna waxa weeyaan ima Ibliis ayay caabudayaan ama sanamo iyo waxyaabo kale oo Ibliisu la qimay ayay caabudayaan. Daawade, Nebigu sallallahu calayhi wasallam waxa uu yidhi dajaal cawar waxa uu soo baxayaa marka ay dadku xuskiisa iska daayaan ee aqoonyahanada islaamku aanay ummadda u xusin ee u sheegsheegin. Sidoo kale Nebigu sallallahu calayhi wasallam waxa uu yidhi laga soo bilaabo abuurkii arlada ilaa iyo maalinka qiyaamaha fidnada ugu weyn ee adduunka soo maraysa waa fidnada Masiixu Dajaal. Weli ma isweydiisay sababta uu ku noqday fidnada adduunka ugu weyn? Waxa uu ku noqday inay jiraan dad caabuda, dadkaasina ay doonayaan inay adduunka oo dhan qabsadaan oo isaga rabbi uga dhigaan. Waddo kasta oo ay u mari karayaan ay u maraan, dadkaasina ay yihiin dadka maanta warbaahinta maamula, dadka siyaasadda adduunka maamula, dadka dhaqaalaha adduunka maamula, dadka internetada iyo waxyaabaha aynu ku mashquulsanahay inoo soo sameeyey, dad muddo 3,000 sano ku dhowdhow qorshayaasha waday. Daawade, xaqiiqada haddii aan kuu sheego, ma doonayaan ummadda islaamku inay yaraato iyo inay baaba'do midna, keliya waxay doonayaan in marba marka ka dambaysa uu iimaankaagu yaraado ilaa ay ku gaadhsiiyaan heer haddii uu maanta Masiixu Dajaal soo baxo aad toos u raacdo maadaama uu iimaankaagu daciif yahay oo liito. Saaxiib, runtu waxay tahay inay qorshayaashooda wax badan ku guulaysteen, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi wayamkuruuna wayamkuru llaah wallaahu khayru lmaakiriin, iyaguna dhagar bay samaynayaan ilaahayna mid buu maleegayaa. Ilaahay ayaa mar walbana cidda wax dhagarta ugu wanaagsan oo cidina lama loolami karto. Iyadoo ay sidaa tahay, haddana adiga Daawade maxaa waajib kugu ah? Hal wax oo keliyaba waajib kugu ah, oo ah inaad isku daydo marba marka ka dambaysa inaad iimaankaaga kor u qaado, iimaankaagana aad nusqaanta ka ilaaliso. Markaa cidina awoodi mayso inay adiga iyo Ilaahay idinkala dhex gasho, cidina awoodi mayso inay cidaan Ilaahay ahayn addoonkaaga dhigto. Daawade, waxaa la yidhi ruuxna ma awoodo inuu dhabarkaaga fuulo haddii aadan adigu u janjeerin oo u foorarsan oo aanu kugu boodin, laakiin haddii aad toosan tahay oo dhiibsan tahay oo taagan tahay ruuxna dhabarkaaga ma qabsan karo. Macnaheedu waxa weeyaan maasooniyadda iyo kuwa Ibliis iyo Dajaal caabuda haddii aad u foorsato oo isu dhiibto oo qorshayaashooda ay kugu socdaan, adiga ayaa iimaankaagii jar ka tuuray, aakhirana cadaabtaad ku uraysaa. Haddiise aad Ilaahaaga isu dhiibto oo aad addoon dhaba u noqoto, cidina ma awoodo inay qorshaheeda kugu socodsiiso. Daawade, maasuuniyaddu waxay ummadaha ugu gabadaan xorriyad, walaaltinimo, sinaan, cadaalad, urrasama fala, dhammaan waxaa hay-ada adduunka ku wareegaya waa hay-ada maasuuniyiina oo mid waliba magaca ay leedahay ayay ummadaha ku qabsataa oo uga faa'iidaysataa. Inaguna maanta haddii masiibo yar inagu timaado, inta aynan Ilaahay xasuusan hay-adahaasaynu xasuusanaa waana waxay inaga doonayaan. Daawade, xaqiiqada haddaan kaala hadlo, waxaan aaminsanahay goobta kitaabka tawxiidka lagu dhigayo dhinaciisana in maasooniyadda lagu dhigo oo ummadda la fahansiiyo ay sababtu tahay markaad ogaato cadowgaagu meesha uu kaa soo weerarayo ayaad iska difaaci karaysaa
haddii laakiin si aad hub kasta haysato oo nooc kastaba uu yahay oo aadan garanayn meesha lagaaga imanayo waxba kuu tari maayo. Sida awgeed, markaad garanaysa maasooniyaddu meesha iimaankaaga ka soo gelayso ayaad iska awdi kartaa oo iimaankaaga kobcin kartaa. Inkasta oo nimankana cidda faraha la gasha ay dilaan si aanay dadka xaqiiqada ugu sheegin oo xaqiiqada lala col yahay sidii ay ku sameeyeen ninkii la odhan jiray Malcolm X, haddana intaan noolahay innafiigu jirto waxaan u taagnaanayaa inaan ummaddayda wixii xaqiiqaa u soo bandhigo oo u soo jeediyo. Daawade, hadda ka hor aniga iyo Jaafar Suldaan Yuusuf Cabdi Cawad, annagoo aan aqoon buuxda weli maasooniyadda u lahayn, ayaa markaanu aragnay waxaanu xaqiiqooyin aanu go'aansanay inaanu barnaamij ka samayno, waanuna ka samaynay alxamdulilah oo YouTube-ka uu ku jira kanaalka la yidhaahdo Maanmaal. Waadna heli kartaa. Waa barnaamij la yidhaahdo Taxanaha Baraarug oo 22 xalqadooda waxa uuna ku siinayaa meel kastaba furayaasheeda iyo halkay naga soo galeen. Intaa wixii ka dambeeyana adiga ayaa isa sii wadaya. Weliba qofka ama Ingiriisida si waxaanu garanayaa ama carabida si waxaanu garanayaa aad ayay ugu sahlanaanaysaa inuu waxaan si waxaanu barto. Laakiin daawada mid baan idinkula talinayaa oo ah internetka ha ka akhriyina waxyaabaha laga qoray maasooniyadda ay sababtu tahay markii ay sirahoodii fashilmeen ay ogaadeen in dad badan ay ogaadeen oo internetka wax ka gelinayaan ayaa si macluumaddii saxda ahayd aanay macno buuxda u yeelan maadaama iyagu internetkii leeyihiin ayay waxay sameynayaan 50 macluumo oo kale oo mid waliba tii meel uga soo eg tahay oo qofku markuu akhriyo uu ku khalkhalayo. Sida aawadeed baa markaad iminka ku qorto waa maxay maasooniyad, waxaa kuu soo baxaya intaas oo kunool natiijo oo natiijo weliba uu jigaara kaa tusayso. Dabadeedna marka aad ku khalkhasho aad farahaba ka qaadayso daawada maasooniyad meel aan kitaab rasmi ahayn ama barnaamij taxanaa oo laga diyaariyey ahayn ha ka daawan hana ka akhriyin. Haddii aad doonayso barnaamij si wacan u faahfaahinaya oo Ingiriis iyo Carabiba kugu soo qorayana waxaad daawataa silsiladda Alqaadimuun ama The Arrivals oo ay diyaariyeen laba wiil oo Turki ahi. Daawade, ruuxa Islaamka ee aan maanta maasooniyadda aqoon buuxda u lahayn waxaan aaminsanahay aakhiradiisu inay qayroqayro ku jirto, waxaan aaminsanahay janno siduu ku helaa inay adag tahay ay sababtu tahay jannada wixii kaga gudbanaaba garan maayo. Daawade, maasooniyadda inaad barataa waxaan aaminsanahay inay waajib kugu tahay. Haddii Ilaahay igu simana barnaamij buuxa oo dhammaystiran oo daba iyo dacala arrimahooda tifaftiraya ayaan insha allah inooga soo diyaarin doonaa, inkasta oo aanay iminka isugu kay diyaarsanayn oo aniga lafteeda aan iminka macluumaad raadis ku jiro. Maalinta walbanaan akhriyo ku dhawaad 50 bog oo aan markasta sir cusub iyo macluumo cusub ka helo. Kutubta dhammaan maasooniyadda laga qoray aad arrimaheeda ka helaysaanna waa anigii barnaamijkii hore idinku soo gudbiyey. Daawade, saaxiib, walaal, xaqiiqadu waxay tahay inay doonayaan inay iimaankaaga baabi'iyaan oo adiga iyo Ilaahay idin sii kala jeediyaan, Ibliisna adoon rasmiya kaaga dhigaan. Adiga ayayna kuu taallaa haddii aad u janjeersanayso si ay kuu fuulaan oo qorshahooda kuugu fushadaan, iyo haddii aad Ilaahay isu dhiibiso oo iimaankaaga xoojinaysaba. Wassalaamu calaykum.